madaxweyne ku-xigeenka somalilan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay ka qaybgaleen munaasabad lagu qabtay magaalada hargeysa oo lagu maamuusayay maalinta xuquuqda aadamaha aduunka wariyaheena cabdiraxmaan carab daawuud ayaa warkan inoo soo diray iyadao guud ahaan tobanka bisha disember caalamka laga xuso maalinta xuquqal insaanka ayaa waxaa maanta magaalada hargeysa siweyn lagu xosay maalintani xuska maalintani oo lagu qabtay hoteel maansuur ee magaalada hargeysa waxaa ka soo qayb galay madax waanikuxeenka somalilan guddoomiyaha maxkamadda sare ayo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee somalilan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ururada iyagu xuquuqalinsaanka ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay lagu xuseeyey maalintan xuquuqal-insaanka guddoomiyaha komishinka xuqualinsaanka somalilan oo iyadu ka warantay sanadkan iyo komishinka wxuquqal-insaanka somalilan wixii soo galay kala duwanaa sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somalilan gebagabadii madaxweyne ku-xeenka somalilan cabdiraxmaan cabdula ismaaciil saliix oo munaasibadani soo xiday komishinka xuquuqgalinsaanka somalilan ugu baaqay inay u shaqeeyaan si cadaalada isla markaana dhexa uhaadaan xukuumadda somalilan isagoo ku ammaanay ururkani sida ay markasta u garab taagayn xuquuqda aadamaha ee guud ahaan caalamka xildhibaano qaar ka tirsan golaha wasiiradda somalilan iyo dadweynahii kasoo qaybgalow madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka waramay sida loogu baahan yahay in markasta la xaq dhawro xuquuqa aadamaha xuska maalintan banka bisha dicember ayaa kusoo beegmay iyada saxaafadda somalilan agajugleyn aada u badhaaan lagu hayay muddooyinkii ugu dambeysay maalintii shalay adna xabsiga laga soo daayay afar saxofiy halka saddex kalna la xiday isla galabnimadii shalay inkastoo ay wax yar ku jireen saldhigga degmada dacarburuq cabdiraxmaan calb daawuud t v-ga kalson hargeysa